assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan soo booqanay maanta guriga walaasheen Khadiija culow salaad. Maanta oo maalin jimco ah, waxaan u rajaynaynaa walaasheen in Allah subxaana watacaala uu ka siiyo samar iyo iimaan inuu ka siiyo geeradii ku timaaday walaalkeen Liibaan Cabdi, Allah u naxariisto, kaas oo nafsadiisa ku waayey mashaqadii ka dhacday 14 Oktoobar Soobe. Waxaa maanta oo jimco ah ugu soo aadnay walaasheen in aan ka wareysano xaaladda nolosheeda, qaabka ay ku nooshahay iyo waxa ay ku nooshahay. Aana soo gaarsiino wixii karaankeena ah ay noogu soo dhiibeen walaalaha muslimiinta ah. Waxaan kaloo codsanaynaa in qof walba intii karaankiisa ah uu soo caabiyo walaasheen. Goorme kugu war dambeysay walaal Liibaan? Waxaan dhahay Liibaano ilmaha been usoo diibaan dhahay. Wuxuu dhahay oo lacag hadda mahay, maanta ma shaqayn, waa caajisnaaye. Hataan gabar inta ka qaadi rabaa bajaajl u ahay, gabara inta ka qaadi rabaa. Markaan aan geeyo guul xubey, markay wax siisaan Khadiija ku soo tuuraa. Insha Allah aan dhahay intii casar la aadaamina qarxiyaa dhacay, waa baxay meesha qarxiyaan tahay. Wallaahi meydkiisii dhaaw intaba masaakiini macal bajaajkiisa, ilaa hadda sidiiyaa lagu laayahay. 8 caruurna waa ii joogtaa. Walaalahan Soomaaliyeed waxaa la waxay nagu deeqa qaraan aan nagu soo deeqaa. 8 caruurta ah meeqaa dugsi dhigato, meeqaasa da ahaantooda sidee u kala waaweyihiin? 15 jira oo weyn, 14 jira ku xigto, 13 jira ku xigto, 10 jira ku xigo, iyo wixii ka siiya 3-4 aa dugsi iskool dhiganaysa. Mid ka mid ah kan 15 sano jiro, 2 bilood iskool muusa dhigana, lacag iskoola loo soo buriyo aabihii soo nool. Maasha Allah. Waa u duceynaynaa walaalkeen Liibaan. Liibaan qof caynka ah ayuu ahaa, nolosha guriga sidoo ku ahaa, xiriirka ilmihiisa kala dhexeeya sidoo ahaa. Maasha Allah, nin hadda wuu dhintay. Maasha Allah, nin iska fiican oo uu ahay. Waxaa ka sheegna dambi waay maanta. Nin ilmihiisa u roon uu iska ahay, nin yaroo madiw ahay. Maasha Allah, ilmihiisa u roon. Waxa Allah wuxuu Ilaahay u soo sahla siiyo ahay. Khayr Allah siiyo marxuumkaasi, qabliga Allah u waasiciyo. Maasha Allah. Hadartan walaalaha muslimiinta ee dunida ku nool, Soomaalida iyo kuwa Soomaalida ee muslimiinta ah, dhammaantood maxaa ka codsanaysaa? Walaalahay, waxay ugu soo taakulan karaan inay ugu soo taakulaan ida kala qaataana ilmahaneyta. Magaca? Ifraax. Aabo ma u duceynaysaa? Hayo, qur-aan ma u akhrinaysaa? Hadda dhow la dugsi la geeyo, alfaxmaan lay kastaayaa. Okay, aabo u ducey. aye adigana magaca Ilyas? Aabo ma duceynaysaa? Aye, u duceey aabe. Qabri Allah waasiciyo dhawaayo. Okay, maasha Allah. Hadda waxaan rabnaa inaan fursadan kaga faa'iidaysano, qof walba oo muslim ah oo caawi karo walaasheen inuu soo gaaro, inuu caawiyo intii karaankiisa ah. Maanta haddii adduunya wax la isku yahay, aakhira wax wala iskuma ahan. Kullu xawaaye yowma yafiru lmarwa min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalin qof walibo oo nafsadiisa iyo xisaabtiisa gooni u tahay, diisa iyo duruuf dhibaato ugu filan tahay. Marka maantii haddii adduunkan aan isku caawin, wax waaye way adag tahay in aakhiro aan helno camal fiican qof walbana uu guleysto. Marka waxaan rabnaa marka ugu dambeyso maxaa ka codsanaysaa walaalka muslimiinta, maxaa ka codsanaysaa dadka Soomaalida? Walaalahay muslimiinta, waxaan ka codsanayaa ciyaalkan yar oo agoominta inay ila garab qabtaan. Iskoole ii dhiganayeen, dugsi ii dhiganayeen, aaboon ma ku noolaay, nigaada qof kuri iska guri jooga ahaa. Haddana asaayaab ii karta qof oo babixi karta oo shaqaysan karta ma ahay, inay wax ila qabtaan oo ilmahan caruurtaaneeda dugsi iskoolka ay ugu sadaqaystaan wixii ugu sadaqaysan karo muslimiin ah. Maasha Allah. Anagana u duceynaynaa walaasheen
waxaan codsanaa dhammaan dadka muslimiinta ka codsanaa in walaasheen ilmaha dugsiga lagala bixiyo, in iskuulka lagala bixiyo, in guriga keligiisa laga bixiyo, in shaqo loo abuuro walaalaha muslimiinta oo maanta kharashaadka yar kusoo dhiibay. Inkastoo nooshaad dhammaystireen, maxaa walaalaas u sheegaysaa ayagana, maxaa ugu duceynaysaa? ilaahay miisaankooda aqal allah oo u qabo ajir iyo xasanaad aana soo koobo kale, ilmaha yaqiinka wixii ay soo gaarsiyeen allah ka siiyo maasha allah. Okay, ma jiraa lambar laga helayo oo ay kala soo xiriiri karaan walaalaha muslimiinta ah iyo qof walbo rabo inuu wax kusoo gaarsiiyo? haye, lambarka furaha shan waay 85 haye ku celi lambarka furaha shan waay haye 85 maasha allah. Waa maadsan tahay. Waxaan rajaynaa in qof walba uu awoodo inuu wax soo gaarsiiyo walaasheen, inuu soo gaarsiiyo. Muhiim ma ahan oo keliya inaad qarashaad bixisid, xitaa intaa soo wacdid inaad la qeybsisid tacsida, in ilmaha ugu duceysid in walaalkeen liibaan allah subxaanahu watacaala u geeyo jannatulfirdows. Aan ugu duceyno walaalkeen inaan u akhrino qur-aanka xilliga salaada, inaa u duceyno. Intaas xataa waxbay u taraysaa, sababtoo ay tahay ducadan aan bixinayno walaalkeen way gaaraysaa, ilmihiisa way gaaraysaa. Marka sadaqada bixinteedana makal lahan yaraan iyo badnaan makal lahan. Wixii adiga aa awoodid ku sadaqayso walaashaa, ha yaraado ha badnaado. Marka qof walba oo dhibaato kasoo gaartay shaqadii 14 October sababay ka dhacday, ayagana waxaan ilaahay ugu baryaynaa intii geeriyootay inuu jannatul firdows allah subxaanahu watacaala uu geeyo, intii ku dhaawacmatana in allah uu caafiyo. Marka haddii anaga aan iska warqabin oo anaga aan isku gurmanin oo anaga keena roon oo wax haysta keena liit waxaysan uusan gaarsiinin, wax waaye nolosha ma isdhammaystirayso. Waxaa loo baahan yahay nolosha inay isdhammaystirto, la iscaawiya loo baahan yahay. Ilmahan yaryarka ah oo ujeedin da ahaan in ay yar yihiin, maanta ma haystaan cid wax ka bixiso, ma haystaan maanta ma haystaan cid dugsiga dhiganayeen, qur-aanay dhiganayeen, cid ka bixiso u dhammaystirto qur-aanka ma haystaan. Iskuul bay dhiganayeen, iskuulkii cid ka bixiso oo gaar ah ma haystaan. Wiilkaas yar aa ujeedin, maaha maanta wiil hadlaayo awoodo inuu waxa u qabo baahiyaadkiisa uu soo gudbiyo. Aabbihiis waa qof xamaalata ah oo bajaaj wadi jiray, usoo xamaali jiray, caanihiis wixiis u keeni jiray, maanta dunidan ku nool nolol iyo geeri laguma hayo. Marka qofkii awoodo inuu wax la baxo, ha caawiyo walaasheen, ha ka soo waco lambarka friisu yahay 85 56 66, ha ka soo waco lambarka furihiisu yahay furaha ay 85 56 66. Marka laa yuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, wixii anaga nafsadeena ala jecelnahay waa in walaasheenna ala jeclaanaa. Wixii anaga aa awoodno oo aan bixi karno waa in walaalaheenna liita ee caqabadaha iyo duruufaha la nool aan ku bixinaa. Marka qof walbo uu ogyahay waxa dhacay, qof walbo uu ogyahay dhibaatada dhacday inta la eg tahay, qof walbo uu ogyahay ilmahan agoonta ah maanta in aysan haysanin aabe, kasoo qaad dhacdada ku dhacday walaasheen haddii aday kugu dhici lahayd, kasoo qaad dhacdada ilmahan ku dhacday haddii ilmahaday ku dhici lahayd. Qof walbu wuu xanuunsan ahaa, qof walbu wuu ilmee lahaa, qof walba caqabado iyo duruufaa soo wajihi lahaa. Marka haddii aa awoodid keliya bishii inaa $10 soo gaarsiisid waxbay tartaa, haddii aa awoodid wax uun inaa soo gaarsiisid waxbay tartaa. Sababto ay tahay waxyaabahaas oo la isku daray oo la isku keenay ayaa walaasheen wax u taraayo. Marka waxaa sidoo kale u mahadcelinaa walaalaha Lanji Guud oo mar walba u taagan inay caawiyaan dadka dhibaataysan muslimiinta ah, fidinayo dareenka bil-aadannimo oo fidinayo qof waliba oo caawinaad u baahan. Sidoo kaleeto waxaa u mahadcelinaa bahda Integration TV oo u hoolan mar walba inay gudbiyaan dadka victimiska ah, dadka dhiban xaaladda ay ku sugan yihiin iyo caqabadaha waxa ay dareemayaan. Marka Integration TV oo ah dadka wax haysta, dadka maanta nolosha fiican ku nool ah qof dareensiiya, qof tusiya, dadka liita baahida la nool, dadka victimiska ah, agoonta ilmaha agoonta ah, dadka disablediska ah oo curyaanka ah oo maanta awoodin inay shaqaystaan. Marka waxaas oo dhan waxaa ka dhalanayso in aan isku soo gurmano, in aan iscaawino, in aan iska warqabnaa ka dhalanayso.
marka mar kale waxaan fursad siinaa walaasheena si ay uga codsato dadka hadda soo galaayo aan arkaayo iyo qof walba oo awoodo inuu wax siiyo inuu wax bixiyo in mar kale wax ka codsato. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaan ku codsanayaa ilmaha yariishka oo yatiimka ah inay ila garab qabtaan wixii muslim oo ila garab qaban karo, nin kasta awoodiisa uu soo gaarsiiya. Marka haddii adiga aad duco awoodid walaashan u duceey, haddii aa awoodi inaad damaanad qaada ilmaha yaryar damaanad qaad, haddii aa awood dugsiga inaad ka bixisid ka bixi, haddii aa awoodi iskuulka inaad ka bixisid ka bixi, haddii aa awoodid bishii inaad hal mar la soo xiriirtid wixii ilaahay uu kugu soo dhiibay intii karaankaada ah in aad gaarsiisidna gaarsii. Marka adduuna maanta wax laisku yahay aakhiro qof walbo wixii u abuurto uu la tagaa. Marka maantay wanaagga iyo waxtarka iyo xiriirka fiican haddii maanta uusan dhex marin mar kaleto dhexdeena ma imaanayo. Marka maanta oo maalin jimco ay tahay oo maalin barakeysan ay tahay, ilaahay waxaan uga baryaynaa qoyskan inuu ka dhigo qoys barakeysan, ilmahaas yar oo agoonta ah ilaahay inuu u gargaaro, gabadhaas yar u jeediin oo maanta mustaqbal fiican leh oo maanta haminaysa inay wax barato, maanta rabto in nolol fiican ay gaarto, ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu u fududeeyo oo u sababo qof muslim ah oo damaanad qaado nolosheeda caafimaad, nolosheeda waxbarasho, nolosha familkeeda. Waa u jeediin hooyada Soomaaliyeed maanta garabkeeda uu ka baxay qofkii ku wehelinaya nolosha, qofkii ilmaha la korinayay, qofkii ka caawinayay dhanka.